عقوبة أقول نقانين مرك وحال لنا بعث على صاير حل قياسه ظروف بدنا حد بعنا إسكه يستو لعطى إنسان تكون أنا دب بدنا قدر الرعرع سومالي وين بدنا أصل في إرسال يصير نك حد بعنا وهدين لما قلوا فرقها الله قصر عنا قلبت وقود بتوني مرك مرك قاركود وحل قيا ومالا الله قتل قر إنسان قارن مرك حد بعنا فوزي هذا أسود دوينا إلا تاجر وزير الد أرمي هدي ودم إلو بكرنه لكن دك وحرال لكين حد بعنا يكون قلب فريين iyadana halo jaray say u soo guuleysato assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh waxaan filayaa warkaada warkii idinka aad jecleedeen ina idin dhahay dadkuna aad u maqsuudaan wa maasantii assalamu alaykum wa mahadsanihiin abdul point of order miya masaxada lahay walaalkay fiiri ma waqus waqusiin ya walaalo ugdudan iska dhaaf labaana tahay dadkan maartay qof qof ay u hadlayaan baanaan hal mar ma wada hadlo marka labaan himoodan rabaa intaan maartay lagu gudgelin helabaana badana wax soo jeediyeen horta in la taageero runtii aad ay muhiim u tahay qoftaan sidaad sheegteen weeye kursigan kursi muhiim ah weeye soomaali ahaan baa sharaf inoo noqonaysa haddii ilaahay ku guuleeyo waa kursi maartay soomaali dhaxyaalo marka helabaana badana wax soo jeediyeen helbanadu waa yarihiin hal laga dhigo maartay markii imaan dadka soo jeediyay laakiin haddaan ismeteli karno inta maqan ilaan go'aan shari la soo saaray maaha oo maartay waa qaraar uu maartay marka waxaan rabaa intaan dood lagu daahin haddii ujeedada tahay marka berito helbanadu imaada ama saad dambe oo dadku wada fadhiyaan han noqoto day tahay haddii dib aan isaga dhigayna dood ma galayno laakiin haddii hadda aan galayno markaas intii hadalka rabto waan siinayna go'aankana waan gaarayna marka taasan rabaa in hor laga dhigo horta labadaas la isku wada dan waxay leeyihiin dib ha loo dhigo dan dadku waa yaryahay dan waxay leeyihiin hadda ha la galo tan aan ku heshiino tan haddaan ku heshiino qofka sadalka rabana ha hadlo go'aankiina aan gaarno walaaleer aan ka gudubno haddii ay tahay dib lay loo dhigaayana aan isku heshiino inta hadalka rabta gedaal ha noo jireen beri marka aan u fadhiisano noo hadla labadaas rabaa in lagu heshiiyo walaaleyaal محمد غادر جيلاني حضر بسم الله الرحمن الرحيم قدومي وما سنتهي ضوضنا واقلني حل ما نتفوزيه وزير خورا يرمه الدبادة إلا تاغيره dagaal lagu taageero waa qabax waana taageereyna laakiin gudoomiye arrin baan rabaa inaan ku weydiiyo su'aasheedu waxay tahay halkan gabar baan ka dirnay xildhibaanada gabadhii aan halkan ka dirnay qaraar weliba laba baarlamaan aan ku dirnay labada gole aan ku dirnay waxay cabanaysaa weli waxay sheegaysana baarlamaanka umaaydan cadeyn weli waxaan rabnaa baarlamaanka in loo cadeeyo arrinta iyada ah la soo afjaro maalin walbana gabar inta qaaraan u aroorinoo dirno in haddana waxaa la ii jiray ayadoo oynaysa isku soo noqoto baarlamaanka ma rabno tanna tii hore oo kale sideedii inay noqoto ma rabno fawziya waa taageeraynaa dhaqaalahan u jaraynaa 500 oo ugu sarreysa oo la sheegay baan u ogolnahay waxoo dhan baan u ogolnahay laakiin waxaan rabnaa inaanan waddadii hore oo kale iyo dhibtii baarlamaanka soo gaartay waa dhaweyd oo weli xalkeeda aan la gaarin oo la xalin oo kale inaan laga dhigayn wadamaasantii waa mahadsan tahay anigu hadda xaajidaas kuma jirno qofkii xaajidaas madmadow kaga jirana waxaa weydiinayaa gabadheen iyo la soori karta tartiibta intaad u yeedhato musharaxadii adiga intaad arrintaad ku dhammaatay walaalo weydiiso waa fiican tahay taas waan ka baxayna waan sheegan siinaya cabdiqaadir waan siinayaa maamadana waan siinayaa bismillahi raxmaan raxiim gudoomi waa maadsan tahay xildhibaanadana waa salaamaa dhammaantood soo jeedintan la sameeyey waa la qabaa senator cabdixakiin iyo xildhibaanada kale oo soomaali ka mid yahay in haddii maanta go'aan laga qaadi karo waa jeclaan lahaa in laga qaato
تاجيري دل تاجيرا يو حلبانة داينا وزير كوريا أنا مهدي بدة إن لقو تاجيرا دقالة يو هيل يهوبا هدي أي سورة كلا تاينة ما أنت إلا سوق بجبي مادام الله فري أجندهان إن ما أنت سوق بجبي يو ويكون في عناله إن كستو ساك يهيد إن لسميه لكن هدر وعن سوق جدنا حلبانة دا عن كعب سنة هنا أقبلان ما أنت إن الله كلا كعنوان ما سنتين السلام عليكم هلا عبد الله عرب عبد القادر وقسينا يا عن بنو عن غير وانسينا يا قلبت شغل أنت أنا كده جنين رالي هذا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم قدومي وما سنت هاي اللي بنظر وسلام يا دمان كل اللي وحنوسه استاجي نجساك وان ميت كرم كي أما أنت زي والله سياحي كرم كي وابو حي هدي نك يسكتي يا سجى يسكتي ما أنتي نسنا رنت دي بوقد عين أو محل دي هجري أنا سكتة ما ينو إذا سويت حوي قديدا ولا سعني وحين دول صارن تايل تبني إبري ولا ما تبني إبري هم عالم دي بلود جاي دي بودي س دم بمكشة وقت باجرا هدي س وقت هدي بشارات كي واحد لقي شقين ولا تارية أنا واحد سوي جديد نايا أنا واحد دي بودي قليل وقد يدن قدومي ما انت له مايو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اوكي هلا عبد القادر كوكس جات هاي واسو غنان دي ساسو وبكاله برا لو كاله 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 انا كانت رسولي كان ميه كاس لو بسم الله الرحمن الرحيم قدومي وما ستهاي wasiirkeena fawziyo in la taageero wax waaye kali laba u soo dhaweeyna waa walaasheen way u qalantaa way istaaysha laakiin ani waxan qaba wax ka bedelan qiimaha hadda la sheegay oo ah 500 waaye gabar hore meeshan ka dirnay lacag baan u aruurinay waxa fiican in xogaa cadaaladda u dhawaano qofna dadka isku mid ay u noqdaan xilbanaanada qofna in hadda xogaa 500 la siiyo qofna 200 loo qaaday waa xogaa aan aragtideyda waa laga yar fiican yahay waxaan soo jeedin lahaa sidii aan ku soconay jadwalka oo ah 200 in loo jaro walaasheena oo maanta la bilaabo waana maasantiin salaamu alaykum wa rahmatullah ila ma haashikoos tan kale oo la soo baatay noo taala waxa idin ka codsanayaa in maartay dood soo ururino si maarkan hawsha kale u bilaabno waxaan codkay ku biirinayaa xildhibaanadii horeeyay senator Cabdi Xakiin iyo ugaaska maadaama gabadhu ay baxayso oo kharashaad fara badanna ku baxayaan 500 loo gooyo maantana waan badannahay oo maalin hore la soo la yimiday dad yar baan ahayne hana la ansixiyo يعني علاشنا هلا يسكفرو قبضوا ما دام قبضوا ولا شيء نايتهاي مش أكو جرنا أنا يشبع أنت هاي إنه بس عفنا إنه ولي وأور كي يلا أنت كعفنا إنه قبضوا وجود عينا هنا يلا دو عيسن مدر جود أمية شمس بقال هلا جويو ستك دجا ولي وأنسحين سنة نوب لو هدي لهاي ده هذا ولا على هاي نوح لا يعني صدق يلا بو يشان ويسكمد ووحي نجاب حيون waxay naga baxayaan wax magac ah inoo fiican aadan nahay baarlamaanka federaalka oo isku jira labadii si aqal 303 baynu nahay waxaan waxba noqonaynin intaan ku taageerna walaasheen wabillahi tawfiiq helaban bidan بسم الله الرحمن الرحيم قدومي يوم عطسن تهي اللي بعنا ده شرفت له وحن رأسنا يا تاجر دي وسير فوسيوس حاجة عادم أنا جسجارة قد جاري ما حد بده يكمل تهي وان قدومي هوا هاي مركا وحن سوتش يدنا يا سيد اللي بعنا ده هرشاجين ما دام الله فري ما أنت وحي من نيد يدو قلوب رنتي إن أرنت عن الفرق لكن ما لين بمال بكو قبسنا يسا هدي أي هذا تهاي وقت جيدا لفتي دنا واقو عدي أو يشقتك إلى هاي إلا تاجيره أو سب واحد الله تاجيره أو حل دبانا دو وحي أود أو جسر رئيسها قارن الله جت شرف
waxaan ku sii darayaa gudoonku iyaga laftoodu inaana intaa ku koobnaane waa naga dhaqaale roon yihiin wax gaara ay sii siiyaan dawladda iyo xukuumadda iyo madaxweynahana qaadaan uga raadiyaan iyo xoolo kale ganacsatadana ay iyada lafteeda u shiriyaan oo uga doonaan xoolo waayo ninka la tartamaya waa nin weyn oo dawladdeena riixayso oo awood leh marka waxaan qabaa in la taageero wasiiradda waa ognahay waa u qalantaa shaqada waa qaban kartaa shaqooyin kaloo ka waaweyn bay soo qabatay wasiirka arrimaha dawladda ee soomaaliya ra-iisul wasaare ku-xigeen bay ahayd waa mahadintii soo dhawaada Labaan Cabdiraxmaan بسم الله النبي صلى الله عليه النبي صلى الله عليه وآله وكسل النبي عليه الصلاة والسلام قدونك آدو ما سيهنا حنا شرفت قد قدو دور شوين كآدو في عين وانت قدومي مرتن ميه وحو لبق ضب بسكر سترت وقضب كوالو وقف دمرة وقضب كالوالو وهليد أهيد وزير كارمات بدأ أهيدنا رئيس دوار كحوين دلكان وصل برا ذات صوت وقالوا لي أن قفك إلى التمس ونوي الله وين موسم حيبة لشيبية مركو حاد الله يا ولا لا يو أنا وشطة بقول لك يرتى يكون هلا قديم قدومي وأنا كفكر كي يقول يعني وفكر كي إن وحن وأنا تلف في عن وياه ما أنت من يال لوكال كي عن قدومي عدنا أنجلينو قرار كي هرب أنا مقبل يا يلا يجري ولا سي أنا مقبل balay gajri oo aan siin baadna qaraarkii xilbaankii qaateen baan la qaatay marka gudoomiyey gadaal ha u celin shaqaano taala cod noo gali assalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh ilbaanaanoy ismaaciil ilbaan ismaaciil bismillaah maadi mariin adey alhamdulillaah bas iska hadal hawaanka waas salaatu wa salaam ala rasuulillaah anuu ما شو كأحترمها؟ صح صح. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنتم ولا لي أخي دونك شرفت له. سنة الرابعة اللي بعنا ذا هبلو ريالك. مرت شرفت جدي قال بدك قال بدك قال بدك جدي. لما أنتم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أدب لسه دوينية اللي بعنا ذا. أرنتان ما أنت النجدن وأنا قب أنت هاي. diyaar baan wadanay warkii ugu fiicnaa oo laga hadli lahaa waay ilaahay waxaan ka baryay guul allah ku sii walaashay anigu waxaan qabaa fawsiya lacagta ha looga dhigo 2000 anigu 2000 baan dhahay assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ala ma santahay okay ha abdurrahman ay ismaeel ka hore ismaeel بسم الله الرحمن الرحيم والسلام يا قدونك والسلام يا حلبانضة وحن دريمي يا وحق لها دحيش لقد دريمي يا إن لو يسكد لي أو لك هرب صنع يو نور بسود هالك وحقا أرى الله هاي فوسية تاجر ذي ذي إن أنتش أسكت مرة وأمد عربي إن نقطة من نك سن وجعل سن وحلا تاجر ذي فوسية أنا كم وقت مش قدونك وحن ليه هذا دولي سان كلية إن وضع حضلنا لقمة بحكر وقت غيرية هوش الدستور كان وقت الله وأن كل جزء جنها وقت غيرية فوسيه وجود أن سيد قدو قدو كلا يا سيد الله ربه لعك هلا جرى هلا السيو قيمها صدح بقول يشم بقول يبادتك هذا نحكم فنايا هذه دتك أن كل شيء نقدنا قد يجينا جوك تده كتر شد وسيد أقول أقصها بدل ما توقت غيرية هي وحن بورا لها ويل ويل من أقول لها ورشان تاب بقول هلا وده قدوم كان وحليه هذا وحليه وح كسل جودي سؤال كسل جودي جو جنت يضبالك يو إن أذيك أضبالك سالس نجد أنا ما قبته برلمان بنا قبل دهور الجودي أو عن ده ولا عدل سي بقولنا لو ما عطين ونا لو مشي مشي بده مبيت الغضب القدرة إن أيوة يدنا كي قرع كيبة وري وريكم ما قبته قرع على هان هذا الجودي إنه كان بيان نوشف تحلو تك تك لكن كهل ما يو سورة قلمة ودي سلامة يا وسلام عليكم هلا بان
أنا أقول لك ولكن يجب ان يكون هناك سلام يا دبعا وحلقه وحلوانا دي هوري ما دام موضوع هدى فرمضان بان لاجلي شغالي اجنديه هاوشي ان وجوغنينا هدى هكت كتمت سيدا لشيرين مانتلى جوغوين سوجينينا قبلها سوماليا وبرلمان كان نقول جرينا وشرفين قبلها شغل يكب علي تلمام في علي قواتي وزيان هذا وحنكربنا جوشي يودد إلى فري أو هرئني يقول سوء لسه أنا قد وكلي جني وعلى وحيم هو هذا دار ولا بحين كرا العقل يا ما هني وعوبة أنت قربتك عوبة أنت هاي إن هو هذا بحيم مورال يفيسك الله بذا العقتي هرا هل كان لججرينا هلبا ندا أخيارته هو جوكتي أيق أمسي أنا هو أنا لوج أمي وامغنى مانتاس marka xildhibaanada joogan oo ku filan yihiin inay go'aamiyaan cabirka intii la sheegay kama warfago waxaan raacinayaa marka ama muxuu ahaa 500 la noqdo 300 laakiin waxa muhiim ah in dawladda iyo xukuumadu ay qayb ka qaadato shaqadaas maadaama magaca Soomaaliyeed ay matalayso iyo maqaamka dadka Soomaaliyeed xukuumadda iyo gudoonkuba ay gacan libaax leh ka qaataan وحين تاسي تاي إني كج عن رويين اللي بعنا ده غرفة عادك يكسرين مركا مرلبات وتجسنا هاي هوشنا إن عدل قليان سوجي جنينا ومانتي أنت يرو هذا دمان خيار تاتي كهلان نلاقي سو أفجرو هذا يا دم أسنتي لما ما حد قولت مدني قدام يوم ما أسنت هاي اللي بعنا ده هذلينا دمان تدو وهو ما حد علينا يا لكن هناك اشياء لان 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 رسول سارة كوبيان رفوسية خبرة دي ويلا ده هاي وسيرة هم الدبلات بهاي وقونيهن والدبلوماسي هراء ده وحوي عن خيل أوردينج يوم دحويني هو هراء تنسانية سدا أيا أيا ترتن ككوتشرة لابد دول دو دو قلان قل بدن مركا كو شنطة بقول ده اللي سوي شيء دي وان تاجر سنة هاي أدينا كبدينا هاي إن نقولينه لبا شرق دولة وحيل إسسارة قدومية هذا قولي بهرمود هذا تهايو حكومة ده يوم دحوينه in ay miisaaniyad ugu tala galaan oo loo gooyo waayo 300 qof baynu nahay sadan ugu badnaan waa 150,000 kuraasta ama xilalka sidana waxa loogu tala galaa 3 milyan iyo 5 milyan waayo waxa loo baahan yahay 40,000 dal ee Afrikaba inay ka lobby gareeyso tagto wasiirka arrimaha dibadda la lobby gareeyo madaxweynaha ra'iisul wasaaraha gudiga arrimaha dibadda dhamaanteen waayo magaci Soomaalida ayay mataleysa wasaaraha hore kuxigeen hore Fuusiya marka aan soo gabagabeyno laakiin sida uu bidhaan runtii u yiri dhowrka jiho oo ganacsatada Soomaaliyeed ku jirto shirgudoonku budget gaar ah u jiro inaga inta la iniga gooyo xilibanada madaxweynaha raisul wasaare wax looga raadiyo oo miisaaniyad looga jaro ayaan anigu soo jeedin lahaa waa mahadsantiin xilkaana idinka naga galaan galbadana gudoomiye aqaadaan assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatuh ilaan aad aad u mahadsantiin labanadii wali waasi baxayaan waa u jeedaa waxaan ku gunaanadeynaa gudoomiyaha qudlada raad idinka galaan ka codsadna walaaliyaa dadkii dhan waasi baxayaan qofkii hadlaba waa baxayaa markii dimuqraasi inay isku soo arna ma rabo idinku aad u mahadsan waxaan rabaa in maaragtay ka qaado maadaama maaragtay inta badan aad dibeed dhinac u badatay gudoomiyaha qudlada baarlamaanka gabdhaha Soomaaliyeed ha jeediso ka bacdi maaragtay gudiga galo idinka aad u mahadsan waxaan idinka qabsado بسم الله الرحمن الرحيم رنتي شرف أي نوت هاي إني سومالي أترتنتو حلكاس برج أفريقيا رنتي وحاليري فوليري إبوتيري إسكودي حتى وأود إنه قفقو حسكوديو وزير فو
فوزية لرنتي صومالية متليسة ما هن شخصية فوزية وعمرها سنيسو إن منك كارم كان كل قفل بساق هو صحيحي كارم كان هو بحي تعدي مكان أيضا سعيد دلي مركا جوانك أنا جا قاعدين إنه بقص أنا جا واستاهل إنه إلا ساعد حل جان شوقنا إن أرنت شنت بقولنا واسكر عني قدوم كان واحد سو جيني لا ما دام إنك جابوين هين قدوم الشيء آدم توان كن إنه قاتوا وياه لابد قدوم كان نششان كن إنه قاتان وياه مرك سيداس إن لغو تاغير فوزيو أيغان لك قدوم كلاواتن كن إنه كإماتوا وياه قدوم يمسكو وافقني ماذا ما يستطيع؟ أكينك ناقا قدومي سفلين لهم سوي أدي قدومي تمن كن قاذاس لابد قدوم كلاششان كن قاذاس أوكي ميا أو لابد أقلا كنفهم متى قدومي أدي قدومي عد حاش لباتك كنا كنيسين قدومي أبشروا قدومي سعدين طبعاً كنا كنايا أنا يعني أدي يوم ما أشوف كن قانا كجارة سوما أدي أنا كان قانا كجارنو قدومي هلاو مرك أردت الله فدي كهذا النظام كبا النظام بساس ماها قدومي أدي قدومي أدين وزير فوزي ممكن أكيد تاجي راس أب قدومي أبشر أب قدومي سعيد مش أشكره كتاجي راس مش لواتك وبرلمان كين قال أقل كسرنا توم كنا عبد حاشي أب حنا قدومي عبد حاشي كل جاي نجي تلاش أشكره دي بيان مش ما قوي سوتو أب قال يكون تو كنا أنا قروريني مش كان بين بلارنا لجلايا مركا كم في النصير رونتا dad waweyn oo madaxweynayaal ah oo walaal tartamaya marka adiga idinkan waa ina qayb ka qaadataa gudoomiye walaa ay fiicneed arintan subaxdi in laga wada hadlo laakiin hadda okay waaye idinkana ma isku waafaqnay gudoomiye salaam aleekum wa rahmatullahi wa barakatuh ilaaba waa mahadsan tahay waxaan rabaa arantii loo fariyay ee nidaamka sidii waa kale yahay walaashay waxaan u qaadanayaa inay aad wax u la rabto walaashay in loo dedaalo anuguna waa dedaali doonaa insha Allahu laakiin go'aanka tan u fadhino shakhsi gaar ah oo qaraan la saaray intaas bii la dhahay maxa waxaan u fadhinaa guud ahaan baarlamaanka labadiis aqal inay go'aamiyaan wixii ugu deegi karaan walaashoodi tan madaxda la weydiinayo nidaam gaar ah loo mari doona anuguna waa dedaali doonaa hadii aan idno madax xukuumad madaxweyne ra'iis wasaar gamaan guud ahaan dawladda Soomaaliyeed waxaan ku dadaali doonaa in maaratay wixii hawshaas lagu gali lahaa in sanad aamsan loo raadiyo yaani kursigan waa kursi muhiim ah oo runtii hadii umada qof Soomaaliyeed ku guuleysto Soomaaliya wax u tarayso hilabaan nidaamka ilaali fadhiiso hilabaan fadhiiso nidaamka ilaali dali haw marka waxaan rajaynaynaa in maartay dawladda Soomaaliya soo xil qaanto madaxda dhamaanteeda ee heeyadaha dawladda soo xil qaami doonaan kursiga saati Soomaaliya ku guuleysatay waxay noo tahay sharaf aad u weyn waan rajigiisina muxuma runtii meel fiican bay arintu maraysaa rajiga muxuma waxaan ognahay labaana badan oo saakay fadhiyay oo koorumka saxiixay waa baxeen waad ogtihiin laakiin helabaan badan waa fadhiyaan horey in qaraarkan horey loo gaaray aan isgarab in li garab istaago walaasheena ma aragtay maalintii qaraarkaas la keenay aniga hata ma joogin gudoonka intiis kale gudoominayay marka helabaanada fadhido ayaga meelaya ma aragtay helabaanada maqan laba erey la soo jeediyay dadna saddex soo jeediyeen shan aan dadka loo badnaa marka waxaan rabaa inaan ma aragtay codka u qaano helabaanada in shan boqol laga dhigo أقبل قانت هتاعي نبأنا الشرف تلي. تجيا تجيا. أنت سيد حقبتنا قانت هتاعي. أنت سيد حقبتو. أهل دوم عزيم تهاي. أهل وانا دشام بقول أيكو آمين. أدي هذا دوم عزيم تهين. بس حتى صوتو وادمات بس جب جب ويه. santa bagolan u gooyneena anoo wada dadaal badan ku dari doona hadii aan leeyno aad iyo aad u maasan tihiin ajintahan kale galeena xeer aan la idin siiyo
ما سلم ويلو قدومية وانا شرفت له حلبان سنة رسم سمع عبد الله يا حاج موسى سلو حاج موسى وكالي انكو يروا كرسي انكستو وضي نبدا انك هاقعي سوني وانو نماتي لكن وقوزينينا هذي قول نوكو بيا إماو سنتي حاج موسى وساسا يلينا ان شاء الله هذا دوما سنتي حاج واحد لا يسكر فا وانا كقادني ما انت من سوق دو يمس انا ام لك بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جميعا قف والبمنصب كيسي مقام كيسان كسلام يا قدام كوجهر يا يكل دبان هذا دمان إن كدي الدستور كهذا يوم هتسينهن شقف في عنا يقتن إن وحارب أمريكا ضد إن قدر صدق عتب كلمات قدر في سكوي توانات فقردي سكوات xildhibaanadii iga horeeyay waxay soo jeediyeen in diin ay ku jirto waxa qodobkan u qoran yahay muwaadiniinta oo dhan iyaga oo aan loo eegaynin lab iyo dhidig diin midab xaalad bulsho ama dhaqaale afkaar siyaasadeed qabiil naafanimo xirfad dhalasho isir da' iyo afguri toona xuquuqda iyo waajibaadka way u siman yihiin xeerka hortiisa si waafaqsan shariicada islaamka haddaba haddii aan muwaadiniinta ku soo qaybno oo aan dhahno muwaadiniin oo diin aan ku darsano ma waxaa jira muwaadiniin Soomaaliyeed oo aan diinta islaamka ahayn haysto ma jiraan haday jiraan ma jirto waa rido waa qofka hadduu diinta islaamka uu ka baxo murtad buu noqonayaa wuu ridoobayaa taana shariica islaamiya waxay ka qabtaa xukumkeeda iyo qawaaniinteeda marka halkaas waxaan jeclaan lahaa in diinta islaamka in meesha diinta ku qoran tahay in laga saaro kadaalika waxay ku qoran tahay iyadana qaybta isla qodobkaasi faqradiisa saddexaad waxay ku jirtaa iyadana diinta iyadana in laga saaro oo in maadaama uu yahay in diinta islaamka ay tahay only diinta lagaga dhaqmo wadanka Soomaaliya in diina inda Allah islaam wax marka oo keenay in diin lagu soo daro halkaas ma jiraan dastuurka qaybtiisa hore qodobkiisa labaadna wuxuu sheegayaa diinta islaamka inay tahay diinta dalka marka qodobkaas halkaas aan uga gudbayaa waxaan la qabaa xildhibaanada iga horeeyeen qodobka afraad ee lagu soo kordhiyay qofna maqaamkiisa iyo maamuuska uu leeyahay awgeed ogama baxsan karo in qodobkaasna laga saaro oo ziyaadada ah oo lagu soo daray dastuurka ayadana waxaan la qabaa xildhibaanada iga horeeyay in laga bixiyo qodobka 14-aad xurriyadda iyo nabadgelyada qofka waxaa ku jira faqradiisa afraad waa la bedelay ma la bedelin laakiin waxaa lagu soo qeyday gudniinka fircooniga markii laga hadlayay gudniinka gabdhaha waxaa lagu soo ziyaadiyay fircooni iyadoo lala tashaday culimada marka qodobkan ani waxaan qabaa oo soo jeedinayaa in sida uu ahaay lagu soo celiyo maadaama dadka Soomaaliyeed intooda badan bay fircooni moogi wax kale aysan aqoonin halkan marka waxaa cadaanayso haddii la baneeyo gudniinkani in fircooni uu la baneysanayo wax kale aan meesha soo soconin teeda kaleento
قدب كان إن جدنين كفرعوني قالوا قيدة على ده هايو أصلا جدنين كبنات كوا مسألة خلافية علماء إسود لي الشدين إيشيجين إن لالت الشدين نص عد أو عدين يو النبي عليه الصلاة والسلام كي ماضي أما إجماع العلماء كوا إسوا فقسين إن قبلها لجدو مجرته وسنة أو مكرومية أهواي أونلي وأنا خلاف ومسألة العلماء الإسلام إسكو خلافين مركاني وحن سوجي دين لهاي قضب كان سيدو أو هاي إن لو قسو عليا دستورك أو لغا جوجيا قيد كان لغو قيدو يفرعونيغا وحن كلو أن ربائنا سوجي ديو قضب كسدحي طبانات فقردي سلبات قيدتي سوغو هو سيسو وحيكو قرنت هاي أفقوري أما أف حافظات وحلدهو أو أف دستوري أما أف قانوني أكما قرنو فقرد قيبت أو قدن بيسو إيه إن حكم محكمة ذات أما كما قدن بيس لغو حكمو قفكاس لغو ريدو أما أو كدعو وحساسا لغو قري كرا وما هتسنتهين انتا سان ربعين أو كسو بيريو السلام عليكم. حلوة محمد صومالي waye waa ma santay gudoomiye horan u gala toosan u galaaya maadaama waqtigu yar yahay horta waxaan rabaa inaan u mahad celiyo labadii gudi gaar ahaan gudiga farsamayaqaanada ah oo wixii aan sheegnay oo dhan halkaas noogu bandhigay sidoo kale qodobada qaar aragtida aan ka qabnay gudoomiye iyo si gaar ah ugu sheegay oo ka tagay laakiin waa qoranta intaasan ku qancay maadaama ay qoran tahay waxaan rabaa inaan toos u galo qodobka 12aad farqadiisa 4aad oo lagu soo kordhiyay qodobada dastuurka una dhigan sidan qofna maqaam iyo maamuus u leeyahay awgeed ugama baxsan karo la xisaabtan iyo ciqaab faldambiyeedka uu galay qodobkaas qodob dheeriya waayo oo la soo kordhiyay markii hore aanu kuma jirin waxaan second gareena xildhibaanada qaba in laga aan laga tiro meesha ayaan second gareenaya ayadan ognahay duruufaha iyo waxa jiro qodob kale oo xasaanada ka hadlaya ayuu ka hor imaanaya maadaama dastuurkiina hadda aan dib u soo ciisi ku jirno qodobada kale oo ka hor imaanaya inaan caqabad cusub abuurno ma rabno maadaama qodobada soo socdo xasaanada iyo waxaas ka hadlayaan oo toos uga hor imaanayo waxaan rabaa qodobka 12aad sidoo kale farqadiisa koowaad waxaa ku qoran maadaama aragtida horena aan ka dhiibnay weli waxaa qoran inkastoo farshanka hore yahay waa ku boorinayaa dowlad goboleedyada maalintii inta badan xildhibaano badan oo aan ka mid ahay waxaa la soo jeediyey maadaama dowladda federaalka leh ay tahay oo kuwa kale ee maamul goboleedyada yihiin in lagu qoro meeshaas maamul goboleed oo aa u qaadataan xal ahaa qodobadii aad dib u sax ku sameynayseen inaad ku biirsataan farqada qodobka 13aad farqadiisa 3aad qodobka 12aad farqadiisa 1aad meesha dowlad goboleedka maamul goboleed in laga dhigo sidoo kale qodobka 13aad farqadiisa 3aad waxaa qoran dhaqaatiira qoran meeshaas waxaan qabaa xildhibaankii ugu horreeyey ayaan ku waafaqsanahay in laga dhigo dhakhtar maadaama dhaqaatiir dad kala duwan mar haddii dhaqaatiir lahay waa wax koox waay kooxna waxay ka bilaabanay saddex iyo wixii ka badan laga yaabana qofkaas go'aanka laga gaari lahaa inuuba dhintaba inta la isku raadinayo dhaqaatiirta meeshaas marka dhakhtar takhasuskeeda leh inuu go'aankaas ka gaaro ayaan qabaa meesha dhaqaatiirta in dhaqtar lagu bedelo qodobka 16aad farqadiisa 2aad waxaan qabaa in lagu kordhiyo oo u qoran sidan farqadiisa 2aad waxaan qabaa in lagu kordhiyo maadaama dastuurkeena beeskiisa iyo shariicada islaamka iyo xeerarka waxaa ka dhiman sidaan u qoran yahay qof kasta wuxuu xaq u leeyahay
إن أصح حرة أصوب بندكتو أقون تيسا أما هل أبور كيسا ففربلاان مركا أنا ينودد إسلام أيا بدستور كنا بحبس وشرع الإسلام وحروا مركا إن لغو درو أو لغو كبا هالكاس هدي أو سنكور إيمانين شرع الإسلام ك يحرر كجمهورية فدرال كصومالية قف كستا wax alla la wax ku soo dhaco inta bulshada inta la soo hor istaago oo sidoo raba ula hadlo waxa xoogaha waxay ka hor imaaneysa wixii aan ka shaqeynayno dastuurka oo beeskiisa u yahay sharciyada islaamka sidoo kale qodobka 17aad farqadiisa labaad qodobka 17aad farqadiisa labaad waa la tiray waxaana lagu sheegay ولا سؤلية وحلوش قطب كصدن يا أفراد أو إمام دونه فرقدي سلبا هذا ففهين سليم وحين وحين إهاد حرمه هويج قطب كلبات وحواجبه إن أمر كجرسورها ست توسه لوجو أخريو دجنها هويج بارها أنا وحكر أيضا كحد جدوب كشرعية ماشان وعلقت تري waxa gudiga uu soo jeediyay in farqadan la tiro waxaan qaba in la soo celiyo farqada qodobka 34aad waa fiiriyay sidaan uma faahfaahsan sidee farqadan u qoran tahay waa sax qofka waa la soo eedeyn kara dambi waa lagu heli kara laakiin mar haduu gurigiisa ku jiro warqadii lagu soo xukumay inta loo akhriyo dambigaasa lagu heystaa saas darteedana lagu xiraa in la dhaho oo aanba meeshan laga tirin oo qodobka 34aad marka la tago ayaa ogaan doontaan sidaan uma qorno waxaan qabaa aan ku kordhinaa marka aragtideyda in sideeda lagu soo celiyo oo aan laga tirin waa mahadsantiin salaamu alaykum Abdulqadir Barako xildhibaan mahadsanid السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما سنت مدن القدومية ويفعلان لهيت بلادك وحكوم في عياها مركلة دقيستو استقال إنه واحد دقيستو لكن أنت إسكاه الله ضدك هذانا إسكت قال ماشى وحقا والغف في عياها وهذا هو اللي دقيستو اللي في الدنيا وحف في عنا هذه الحقا دول قادتيد وفريستيد على دقيستيد مركز سيقلو برامج كيجا مركز فريستيد بيج كسد حياة طبعاً een xogaa sixtaan yar baan rabaa inaan sameeyo ah ee gudiga wuxuu diyaarinayaa cilmi baaris dheer oo tilmaamaya aragtida waxa ku qoran meesha madaha bibta waxa uu maleeynaa in loo la jeeday madaahibta marka xogaa teeb errorkaas aan meesha ku jiro horta marka ugu horeysa meesha in laga saxwaan rabaa een ta kale qodobka 12aad farqadiisa koowaad iyo labaad ba waxay u qoray yihiin muwaadiniinta oo dhan iyagoo aan loo kala eegaynin lab iyo dadiga qoran waxaan ku waafaqsanahay wasaare mahdi in laga dhigo lab ama dadig dadig loo eegayn diin ari waxaan qabaa Soomaali dhamaanteed inay tahay muslim eregan laga saaro gabi ahaanba diinta meesha ay ku qoran tahay laga saaro oo u qornaado muwaadiniinta oo dhan iyagoo aan loo eegaynin lab ama dadig midab xaalad bulsho ama dhaqaale afkaar siyaasadeed sidaas in qodobka uu qornaado eregan maadaama ay dadka dhan ay yihiin muslim haddana aan lagu muujin meesha diinta waayo waxa imaan karto khilaaf kale oo diimeed inaa meesha ka timaado farqada labaad markaa fiirsadna waa iyadana waa saas sidee u qoran tahay marka in eregaasi si aada loo saxo qodobka afraad ee dadka walwalka badan ay ka muujiyeen oo la soo jeeday weliba inuu ku cusub yahay farqadan ay cusub tahay haddana walwal badan laga muujiyey la dhahay qof maqaam ama maamuus uu leeyahay awgeed uguma baxsan karo marka qof baa la yidhi ani hadda xilibaan ahay haddaa dembi oo falagaransaha loo arkay galo waxay noqonaysaa miya marka inaan la soo qaban ama la soo eedinin ama dacwo madina lagu qaadin waxaa laga yaabaa in qofka waa shaqsi muwaadin ah xaqa loogu leeyahay in dacwad madani lagu qaado marka inuu ka baxsado cadaaladda ee xasaanadiisa ka reebaysa xogaa waa laga fiican yahay weliba waxaan ku xoojinayaa in lagu daro laguma difaaci karo
شخصي راح واحد دم بقى قال لي لقمة دفاعي كرو حصارت لقمة دفاعي كرو هادو دم بقى لو عند دم بقى سدا هو يهاي نوح قبعة إن لو قاضو مركب فيروس قضب كا نسدح يتبنات قضب كسدح يتبنات مركب فيروس وح قرن سوريدا المها وارن كسور جدا شرع على إسلام كواصح وأنا ربنت على هدي أين كينينين الوقري أرجع هذا لو سهلي أو ليري أين كينينين أنا وح قبائل لقد دقو أين جرين هدي لر أين كينينين واسكا فضود نقتل أمر الله يا جوان كرب رحلة السعودية القدسة مركو هدي لا هدي أين جرين حالة عفمات وأن لغة مارمين بتبادل ده هو يدا مركا إن أي قدر كاس يسألنا ساس لقاته قدر كافر التمناد مركا في السيد وحق رنقب كاستو حق لي هاي بتقب كجر كيسا وأنا لقمة حد جدان قفنا لقمة سمين كرو تجابو نختارد أما من علم بارس أو قرانش الأنتيسا هذه قبك قبك شرعيا أود أولا هين إنه وحقا أقلاده وإن له لا أقلانشها حكتديسا باشا وحكاه الرأي حكتديسا والد كيسا كاه الرأي ولا بدا والد يا كاه الرأي هدي له ويا والد كون حكت له الرأي ومعقول لكن وإن له لا وإن له الرأي لا أقلا وإن له لا أقلانشها والد كيسا مركا إن شاء الله وحرجينا يا إن إذا لا لقادن دور تلجين تيدا أو لقب دلي دون حكتها والد لقب دلي دونه marka fiirsid qodobka 15aad waxa qoran qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro dad kale waan fahmi waayay dad kale waa waldi kara xisbi kale urro kale waa macquul laakiin in la dhaho dad kale xogaa waxay u baahan tahay inana fasiraad dheeraad ah ama in la ogaado waxa loola jeedo dad kale marka fiirsid qodobka qodobka 16aad farqadiisa labaad قبك سوى حق ليها إنه سحر أوجو بندقو أقون تيسا وصح أما هالأبور كيسا فافرب الآن أنا وحقبا إنه قدره قبك سوى حق ليها إنه سحر وصو بندقو أقون تيسا علم بارس تيسا ويقبك حلقيا بإنه رسر شمعي علم بارس وسمعي وحيال عصب إنه صاهله مركا إنه فافرب الغرب كو سمعين كرين سوري aan lagu sameyn karin marka in lagu daro cilmi baaristiisa qodobkan marba lagu soo celceliyay waxa oo ah farqada 17aad markii hore ay 19aad farqadeeda labaad waxa loo qoray waxa waajib ah in amarka garsooraha si toos ah loogu akhriyo deganaha hooyga baarahana waxa ka reeban ku had gudubka sharciiga waa qodob dastuuriya sharciya oo umadana anfacaayo oo runtii aad u fiican waxaan soo jeedinaya sida walaalayaga xilbanaanadii goor ee sheegeen in dib loo soo celiyo qodobkaasi sidiis lagu soo celiyo oo markii hore meesha laga saaray ama la tiray marka fiirsid waxa la ilaawa insha Allah waxaan rajaynayaa intaas kala soo jeedinteedu maanta ay tahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin mudane gudubka waxa cusan lahaa in xilibaanada marka 12 kala bilaabo duurka diilaado ah kala fasaxdid waayo hadda kuraas iyo anagu baa joogno iyo 12 xilibaan sidana dastuurka waxa uu meel kuma gaarayo in ah qorshe kale la timaadid idinkoo gudoonka qorshe kale la timaadid si wax looga beddelo hab dhaqanka xilibaanada iyo xur waa inay sameeyaan fadhiyaan ama ay baxaan laakiin way fiicnaan lahayd inta ay ku sabraan inta dastuurkan uu socdo shaqada la hayo aad baad u mahadsantiin salaam aleekum xildhibaan maxamed xaaji soo jeedintaad waa fiican tahay xildhibaan laakiin waxaan ugu maarmaynaa guddigeen iyo noo diyaarinaya dadka kullu wixii ku hadlaan waa rogaal gareysan yihiin qofkii subaxii hadlay adiga isku mid aan noqonaysiin markii dambe la soo bandhigo taasaan ugu badbaadi doonaa deelmo laakiin dhabaanada waa dastuur inay joogaan xaqiiqdii laakiin intaas ka badan waa lala hadlay waa lala hadlay waa adkaystay laakiin taasaan ugu gudbi doonaa hadii alle waan ugu dadaalay alxamdulillah sallallahu ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd mudana gudoomiye iyo shir gudoonka xildhibaanada sharafta leh assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh iyo guddiga intaa kadib waxaan ka qayb qaadanayaa doodan maanta cutubka labaad
marka koobaad runtii waxaan bogaadinayaa dastuurkeena sida uu u qeexay meeshan xuquuqda aadanaha hordhaceeda ee qodobka tobnaad si cad buu wuxuu ugu qeexay maqaasida shareecada islaamka runtii oo ku salaysan xuquuqda uu insaanku leeyahay bini aadamku leeyahay waxaa gundhig u ah ilaahay subxaanahu watacaalaa karaamo uu siiyey oo isagu hibo uu siiyey ayay ka imanaysaa ma aha sida falsafada reer galbeedka ruuxa inuu sidiisa isaga xuquuqda u leeyahay arrintaas waa muhiim maqaasida shareecada islaamka markaad eegto oo culub ay yaqaanaan dadku wada yaqaanaan oo hadda mar dhaweyd guddoomiyaha uu noo tirinayay oo ah xifdu diini wannafsi wannasli waalmaal waalcaqli shantaas waaweyn oo aadka loo sheego saddex ka mida waa bini aadamka laftiisa ilaahay wuxuu huweeyey bini aadamka laanu nafta bini aadamka iyo caqligiisa iyo tarankiisa saddexdaasba waa bini aadamkii keliya waxaa soo haray shaqadii uu qaban lahaa oo diintii oo khilaafadii cibaadadii cimaaradii ahayd iyo wixii uu kaalmaysan lahaa oo maalkii ah labadaasaa shan ku ah marka maqaasida shareecada saddex ka mida in bini aadamka laftiisa uu noqdo ximaayadiisii ilaalintiisii waxay astaan u tahay karaamada ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamka uu huweeyey markaan u imaado qodobada qodobka 11aad qodob lagu soo celiyey baa jira faqradiisa koobaad iyo faqradiisa saddexaadba ereyga diin ayaa ku soo noqonaya waxyaabaha la isku faquuqi karo oo lab iyo dhadig iyo naafanimo iyo xaalad bulsho iyo aragti siyaasadeed iyo la xiriira waxaa lagu soo daray inay ka mid tahay diin marka taas waxay ka dhigan tahay in waddanka diimo kala duwan ay ka jiraan oo qaarkood qaarka kale qaarna la faquuqi karo qaarna ay sarreeyaan macnahaasna sax ma aha kama jiro waddanka marka waxaa saxa in ereyga diina laga gooyo labadaa faqraba laakiin waxaa jiri kara aragti diimeed baa jiri karta oo lagu faquuqi kara dadka waayo aragtiyo kala duwan iyo madaaris iyo madaahib baa kala jira fikri ah marka kale aragti duwanaasho diinkii dhexdiisii ah waa lagu faquuqi karaa waa suufi iyo waa salafi iyo waa akhwaan iyo waa hebel iyo waa qolo hor iyo waa qolo dambe haddii qolo markaa xugunka haysata ay qolo kale faquuqaan waa wax dhici kara marka waxaan qabaa meesha in lagu soo daro meesha afkaar siyaasadeed ama mid diineed halkaas in la raaciyo oo afkaarta siyaasiga labada meelood way ku sheegan tahay in la raaciyo fikir diini ahna inaan lagu takoori karin laakiin diin asal ahaan laisku takoorayo meesha ma yaallo qodobka afraad faqrada afraad isla qodobkaas 11aad ee lagu soo kordhiyey oo ah ruuxna in maqaamkiisa iyo maamuuskiisa in uusan maaragtay oga baxsan karin in lagula xisaabtamo dembiga waan soo dhaweynayaa aniga waa ila qurxan tahay haddii uun si xasaasiyad looga qabana dadka ka qaba wixii lagu xiri lahaa ha sheegeeno laakiin ruuxna dembi in lagu qaado maqaam kasta uu lahaado inuusan ka weynayn waa arrin mabda' saxa weyn qodobka 12aad faqradiisa koobaad qaybta soo jeedinta guddiga ay soo jeediyeen nooc yaro fasaaxa daraha ka muuqata oo ereyga kasta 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 baa saddex jeer kusoo noqonaya wayna jirtay arrintaas oo cutubkii koobaadna meel waxaa jirtay hal faqro sidan oo kale oo ereyga kasta kasta ay afar jeer kusoo noqonaysay marka si fasaaxa leh ha loo siiqeeyo macnuhu dhib kale ma qabe faqrada saddexaad ee isla qodobka 12aad oo ka hadlaysa xuquuqda lagu aqoonsaday cutubkan sharci un baa lagu xadidi karaa sida ku xusan qodobka 38aad haddayba halkaa ku xusan tahay waa meesheeda laakiin waa fiican tahay meesha mabaadiyada in lagu sheego oo in sharci ama xeer mooye si kale aan loo baabi'in karin marka faqradaas in laiska daayaan qabaa qodobka 14aad ee la gooyey waa ku racsanahay sidaas macno badan hadda ma soo kordhinayo waa la iska gooyo oo meel kalaa lagu sheegay wixiisii qodobka 14aad ee cusub faqradiisa afraad oo ka hadlaysa gudniinka gabdhaha senator samsamna way ka hadashay mar dhaweyd waxaa lagu xiray gudniinka fircooniga ah
وحلو سنتي جدني كسي أهان شرع الإسلام كشعائر وكم ذي هاي أما صورة الفطرة وحلا يراده رجع إنه واجب هاي ينو السنة هاي لبضة ومذاهب توي قبان دمر لكن جدني كيسة تقريبا مثلا كشافع وعنا عن هاي سنة وحو قبائن واجب هاي لكن مذاهب تكرر الإسلام كائن تربضا وحي قبان أما واحد كبنان إنه يهاي أما السنة إنه يهاي أما مكرمة وحلا يراده وح شرف يعني عرفي عادة في يعني نيطاي دوني الإسلام ما كان ساوج الله يعني عالم الإسلامي ضد الإسلام كان كده يجري يعني أصل كوا جزيرة العربية عربتها أما خليج هالنقدين أما وقويق أفريقيا هالنقدين عالم الإسلامي واحد جودة أو قبل جودة واحد جرى مصر السودان النجا موريتانيا جيبوتي أنت بنا جودني فرعوني استعمالان ضد ككلا قبل ما جودان مركز سؤال وين أوصي حين لودو مستعجل باهم وين marka la yiraahdo marka gudniinka fircooniga hal la diido cilad waxa imaanaysa anagu gudniinka lama yaqaan naqaana horta dad yar moogi oo dadkan un xeebaha oo saas oo kala inay yaqaan waa laga yaabaa laakiin anagu gudniinka fircooniga ma naqaana dadka hawsha qabtana gudniin fircooni ma yaqaanaan marka gudniin fircooni ayaa la diiday marka la yiraahdo sunni la ogol yahay hayeeki sunniga haban gudaynaa un bay dhahayaan weena shafayaan oo gudniin fircooni ah marka dibkiina waa halkiisii buu joogaa arinta marka waxay u baahan tahay in xisaabta si fiican loogu daro oo hadii aan la xadidi karin halbeeg ama aaliyo ama xeerar xadidaya aysan jirin in la xaqiijin karo in dadka inta la soo tababaro dad dibadda laga keeno la tababaro gudniin sunni ama muxuu yahay oo marka kadib hirgelintiisana ay dawladdu damaanad qaadato aan la xaqiijin karin in sidiisa la isaga daaya la qaataa oo gabi ahaanba la iska dhaafo dunida islaamka waxaan iyaga dhaafin anaga dhaafi maayaan la iska daayo qodobka 17-aad la gooyay ayaan rabaa inaan faahfaahin ka bixiyo dood dheerna dhaliyay oo ku saabsan xurriyadda diinta iyo caqiidada horta qodobkani waa qodob halbeeg u ah dasaatiirta dunida oo dhan oo lagu qiyaaso in intee le'eg buu dastuurkaasi macno badan samaynayaa oo xurriyadda iyo xuquuqda uu ilaaliyaa dasaatiirta dunida oo dhan taasi waa midda keentay marka dadkii noo samaynayay inay qodobkan soo qaataan markay soo qaateen maadaama uu halbeegga dasaatiirta uu yahay ayaa waxaa ka hortimid iskaaliye ah oo haddii anagu diimo kala duwan ma lihine maxaa la tixgeliyaa xurriyadda la ilaalinaya maxay tahay markaasi waxay ku qasbanaadeen inay ku laraan faqro kale oo dhahaysa diin aan diinta islaamka ahayn lama faafin karo ma loo baahnaa marka aslan waa sax dunida halbeeg buu yahay laakiin anagu waxaan leenahay astaama aan dunida kaga duwanahay oo dhan dalkeenu 100% waa islaam diin kale oo aqoonsanahay kama jirto dad tuuga waa jiri karaan marka laga soo tago maxay ahayd taa laga soo tago macnaha anaga diin kale oo aqoonsanahay waddanka kama jirto saa darteed dhibka aan nama haysto xurriyadu diin ayaa loo baahan yahay caqiido nama haysato markaan muwaadiniinteena soomaaliyeed ka hadlayno marka waan kaga duwanahay Saudi iyo Britaani marka laga soo tago dad aan laga soo dheeganin dasaatiirta laakiin wadamada xataa caalamka Islaamiga laga soo dheegtay dasaatiirta iyo kuwa kalaba diimo kala duwan bay leeyihiin in la tixgeliyana waa ku khasbayeen anaga baahida ma qabna marka dastuurkan waxaa la rabaa baahida bulshada Soomaaliyeed inuu ka tarjumo baahida dunida maaha baahideenu marka kama tarjumayo qodobkaas waxaa intaa dheer laba qolo oo dib nagu haysta labadaba qodobkaas ayay haystaan oo ay cuskarayaan qolo waa qoladan khawaarijta oo la dagaalo oo waxayna leeyihiin dastuurkiina dowladdiinuba waa murtado wuxuu dhigayaa in ruuxa diinta uu doono uu haysan karo oo ku dhaqmi karo qodobkaasay haystaan qolo kalaa jirto iyaga ka soo horjeeda waa dadka soomaalida ee asal ahaan islaamka u ah ee gaaloobay ridoobay ruux soomaali ah asal ahaan waa muslim hadduu diinta ka baxa murtad buu noqon karaa diin kale ma qaadan karo kuwa ridoobayna waxay haystaan iyaguna qodobkana wuxuu noo fasaxayaa in diintii aan qaadanay aan qaadano labadaa qolo dhibkan ugu haysta labadaba qodobkan ay deliishanayaan saa darteed wax baahi ah oo qodobkan loo qabo ma jirto labadiisa faqrab midnaba dhib waxaan ahayn oo keeraya ma jirto waxaa kuu soo haray dad waxaa jira aan soomaali ahayn oo ajaanib ah oo diimo kale haysan kara oo waddanka siyaabo kala duwan u degi kara shaqo u imaan kara ku noolaan kara dadkaas ma loo ogol yahay inay diintooda ku cibaadaystaan haa
هدي كوا لولا جيد هلو عدي وهل إرادتك أجانب تا الصومالي ده أنا هين أودن ككنول وحي حق إليه هندين تودين يكو عبادستان هلو قرو هدان لهورين هل إرادة روح كستاء الصومالي ومسلمة وحواجب كوا دين تيس إسلام كإنو كرنا كما فقرده كوا دالك بيكو فقرد الله بأن روح كستاء أجنبي أهنا أودن كستاء شرع كو جوغنا وحي حق إليه دين تيس إنو كو عبادستان حاجة دين تيس لغو نغمو حق ماها وواجب واجب وياني ما حق روح هذو ربنا ويسكت دين كره هذو ربنا ولا إيمان كره ما فرق قاس أو دهي أوكي وأنت عشان كذا بحياة بركة الله سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته هو حلبان عبد الغني إسماعيل لبن محمد أمام